kusoo dhawaada saaxiibyaal barta ciyaaraha iyo muuqaal cusub oo ku saabsan Cristiano Ronaldo. Kama hadli doono xirfadiisa, kama hadli doono wax ku saabsan bandhigiisa quruxda badan iyo sidoo kale heerka uu ka gaaray kubadda cagta. Waxaan si qoto dheer u gudgali doonaa dabeecadaha gaarka ah ee Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale shan su'aalood ee uu mar walba dhibsado xiddiga reer Portugal. Inta aan la socono, Cristiano waa mid ka mid ah ciyaartoyda guulaha gaaray kubadda cagta haddii uusan ahayn midka koowaad. Dhanka dhaqaalaha, magac iyo sidoo kale guulo qaas ah oo abaalmarino lagu hanto, haddana waxaa jira waxyaabo gaar ah oo xiddigan uu dhibsado. Fallan soo booqo barta ciyaaraha, subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh, sheekooyin fanni ah, iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka Barta Ciyaaraha. Barta Ciyaaraha ayaana kuu soo gudbinaya sheekooyinkaasi. Midda ugu horreysa waxa ay tahay in la weydiiyo hooyada dhashay wiilkiisa. Cristiano Ronaldo ma jecla mar walba ama si walba uu TV ula sheekaysanayo asxaabtiisa, TV uu wareysa u siinayo qoyskiisa uu la joogo, marna ma jecla in la weydiiyo hooyada dhashay wiilkiisa koowaad ama Ronaldo GR. Way iska caddahay wararka saxaafaddu waxa ay sheegaan Ronaldo wiilkan inay kaga baxday lacag dhan 10 milyan oo uu siiyey gabadha dhashay wiilka si aysan kaga hadlin kiiskan. Ronaldo kaliya wuxuu sheegaa in Ronaldo GR hooyadiisa ay joogto maalin maalmaha ka mid ahna uu u sheegi doono. Waa mid ka mid ah caqabadaha ku geedaaman aabahan Ronaldo lagu magacaabo ilaa iyo hadda kama jawaabo su'aasha ah hooyada dhashay wiilkiisa. Arinta labaad ee Ronaldo neceb yahay in wax laga weydiiyo waa kiiska lacagaha ee xiriirka kubadda cagta dalka Spain ay ku soo oogeen. Waa arrin kale oo aad u neceb yahay Ronaldo noloshiisana saameysay. Inta u dhexeysay 2011 ilaa 2014 xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain, Ronaldo waxay ku heystaan inuusan marna bixin lacagta canshuurta ee laga rabay inta uu joogay waddankaasi. Sidaas darteeda lacag dhan 7.1 milyan ayaa lagu yeeshay labada sano ee koowaad. Ronaldo ayaana 2 sanadood oo xabsi ah lagu xukumay isagoo laga qaaday 21.8 milyan marka lagu daro 2 sano ee uu gatay iyo lacagta magdhowga ahayd ee ay ka rabeen xiriirka Spain. Su'aasha saddexaad ee Ronaldo neceb yahay ayaa ah amaba kiiska koowaad inuu aad u neceb yahay khamriga. Ronaldo ma jecla khamriga iyo waxyaabaha ku saabsan maandooriyaha in wax laga weydiiyo. Sababta ugu weyn waxa ay tahay in shakhsiyaddiisa iyo familkiisaba uusan jecleen inuu ka hadlo wax ku saabsan khamriga. Aabaha dhalay Cristiano Ronaldo ayaa u geeriyooday khamri dartii marka la fiiriyo xilligii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ronaldo kama mid ahan ciyaartoyda marka la dabaaldegayo khamriga isticmaala habeenkii aada baararka ama kalaabyada si ay u soo cabeeyaan, si la mid ah shaabad ma lahan xiddigan. Su'aasha afaraad ee uu neceb yahay Ronaldo ayaa ah in uu xiriir la sameeyey feeryahan ku sugan dalka Morocco. Arintan shakhsiyadiisa aad u saameysay sababtoo ah fal jinsiyadeed ayuu la wadaagay ayaa layiri Cristiano Ronaldo isaga iyo sidoo kale Badri Hari oo ah feeryahan ku nool dalka Morocco. Mararka qaarna dadku waxay dhahaan gaay ayuu ahaa ama la garoone. Sidaas darteeda Cristiano Ronaldo arintaas isaga iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid xitaa way isku khilaafeen sababtoo ah safarada badan ee Ronaldo u aaday dalka Morocco ayuu aad ugu xumaaday. Sidaas darteeda Real Madridna way ka joojisay markii kiiska iyo ay soo baxeen sawirro ah Cristiano Ronaldo oo la xambaarsan. Tan kale ugu dambeysa ee shanaad, kiiskii 2005 intii lagu guda jiray ciyaarihii isku diyaarinta koobka adduunka ee 2006 waxaa ka horreysay Cristiano Ronaldo in loo heystay kiis ah inuu kufsi sameeyey 2005. Inkastoo kiiskaas mar kale uu dib u soo shaacbaxay bartamihii sanadkan 2018, haddana Ronaldo waa uu xalliyey.
waxaa lagu eedeeyaa xitaa Ronaldo inuu ku dhawaaday inuu xabsi galo. Shantaan su'aalood aad ayuu u necab yahay Cristiano Ronaldo, amaba shantaan arrimood oo ku saabsan noloshiisa inuu wax laga weydiiyo. Waad ku maasan tahay daawashada warbixintan, waana kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aadna siisay. Fallan soo booqo barta ciyaaraha, subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh, sheekooyin fanni ah, iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka Barta.